Isbaheysiga mucaaradka Soomaaliland oo ku kulmay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen doorashada Soomaaliland, sidoo kale waxay soo dhaweeyeen qasastii dhawaan lagu filayay gacan ku dhigleyaal ku jilay jeelasha magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Xamse Jaamac Awowe. Xisbiyada mucaaradka oo cid wadan iyo waliba madasha wadatashiga Soomaaliland ayaa shir jiraayay oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka degada magaalada Berbera, sidoo kalena xukuumadda Soomaaliland fariin adag u diray iyagoo sheegay in muddadii madaxweynaha Soomaaliland la doortay muddo yar oo kooban ka harsan tahay. Maalinta hore waxaanu qabnay ilaa 15 abdi haddii wax wadahadal iman waayo inuu kala tashiga iman doono. Marka maanta halkan dhexsaad ahaan iyo isbahaysahaanba waxaan ku dhawaaqaynaa in haddii alla ilaa wiiga soo socda kol haddaan weynay wadatashigii, kol haddaan weynay in miiska wadahadalka arrimihii lagu dhameeyo, inaan haddii la dhahdo haddaan isbahaysigii nahay inaan annagu aanu goonideeda u qabsan doono, wiiga soo socdana haddii alla idhaahdo guddigii qabaanqabada ee shirkaa qaban lahayd aanu sameyn doono haddii alla idhaahdo, oo arrintaa nagu soo gadaaman wixii aanu ka bixi lahayn aan ka tashan doono. Baaqii madaxweynaha labada gole khudbadii ku hor akhriyay, inkastoo aanay official ahayn, haddana afka wuxuu ka yidhi in wadatashi lagaga bixi doono xaaladda, inay doorashadu aanay xilligeedii ku qabsamayna isagii mas-uulka wadankanka ahaa ee loo doortay 5 sano loo dhaariyay ayaa sheegay. Runtii lagama hayo weli madaxweynaha wadatashigii uu ku baaqay mucaaradku. Haddii dee kulmiya firiga mucaaradka ahaan jireen annaga laftayda ka mid ah in lagu yaqaanay xagxagasho badan iyo mudaaharaad iyo wadoo taayre lagu duro, mucaarad kiika laxajeclo badan baa imika joogo. Mucaaradka isagu baryaya in xukuumaddu ay shirkii ay ku baaqday ee wadatashiga si muddadii doorashada loogu talagalay markay dhammaato ma dhacayso waa la arkaaye xal looga gaadho. Waxaynu arkaynaa in laynoo seexda habeenkii oo halkaynu ka firinay aroortii wax wanaagsan dadku soo toosa aynu soo toosnay iyadoo laynoo fikiraya xalay toodhan sida dadka loo baadho lahaa ama mishiin yar la soo qaato meel loo dhigo nin waxaan ku la danaynayo ama mashruuc yaroo naasuujin oo qalad dadka ku ah la sameeyo ama guryo ummaddu leedahay hal xaraasho ama warshado layd hal la iibiyo ama dekadihii hal xaraashee maalin walba war naxdin leh ayaa xukuumaddeenna marka waa weynoo bariya aynu ka arkayna tani. Laakiin waa tii ugu qaraarayd hantida ugu weyn ee ummadda reer Soomaaliland ilaashanaysa waxa weyan waa dekada Berbera. Wax masiirkeenna laba qof ay go'aamin karaan maaha. Hadalkan ka soo yeedhaya isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland ayaa inta badan ku celceliya arrimaha doorashooyinka iyagoo muddooyinkii u dambeeyey ku mashquulsanaa arrimahaasi, balse xukuumadda Soomaaliland ayaa iyadu dhag jala qusinin xisbiyada mucaaradka iyo weliba madasha wadatashiga. Xamse Jaamac Xuseen, Kalsan TV, Hargeysa.